horta Ethiopia iyo Masar waxa ka dhaxaya laba arimood oo waaweyn ba ka dhaxaya isku bixay gartay dowlad wadanada ugu dad badan Afrika boqolkii maayo meel loo galeen marka shacabiga Ethiopia dadka Ethiopianka marka la shaqeysto Ethiopia qorta marka la shaqeysto waxay yiri waa been tirada waa been todobaatan maryoon baan arkay insha Allah lakin tirada waa tir baqaal adduunka ka yimidna laakiin waa boqol maryoon baa la qortay de qoran baa raacay ya raacay ragga laakiin igala way isladu way yartahay waa aqoon yahay weyn waxaana jira dunida maanta ku noolay xurub ulxisaayaad dagaalka tirakoobka dagaalka tirakoobka jira marka taas waa mid ku badan masaaruduna boqolkii maryoon ka sheekuu waa way galeen ragga way ka sameeyeen arin labaad bay ka sameeyeen waxay ka sameeyeen shucuubta ugu gaajaysan dunida waa labadooda saddex iyo afartan malyan oo shacabiga Ethiopia gaajaysa laba iyo lixdan malyan oo shicibka masaaridana gaajaysa marka waxay ka sameeyeen tirada badan iyo faqriga qeyr caadiga ah weliba gaajada waxaa laga yaabaa Ethiopianka inay u dulqaataan masaaridu uma dulqaadan karaan waa cabaadayaan marka taas soo midsoomid ah laakiin haddaan eegno ciidanka Ethiopia iyo ciidanka masaarida dad baa soo bordhigay oo Ethiopia waa dowlad weyn oo wax ka sheekeyn muuqata masaarida aanu waxa jiraa waa dowlad xoog badan laakiin ay xukumaan bakeeyayaal على اخر الهين سيسي ومضحك النقطه يا مبارك لابد ان يبدي شيء مسار ما كايتي بك مسار ما كايتي اذا كان مسار ما كايتي حق التصنيف كعالم ما تقعنا وايضا كصدح تبرد ادون قدم عجيب حاجه عيده يوتيوب انا كان عيده كل حدانات سمعت هو انا شاسه صبرت هذا عندنا عاكي منه oono imaan mathal miisaaniyada ciidanka Ethiopia ma masarida oo ka badan 10 bilyan oo dollar 10 bilyan ka badan waxana B ciidanka Ethiopia waa 520 milyan oo dollar bilyan oo lama gaarin hal bilyan soo gartay ma hadaan eegno mathal ciidanka masarida wuxuu haystaa 300 diyaaradood dagaal kun diyaaradood dagaalka xagga Ethiopia ka haysato waxa maratay dhinaca 2019 boqolba ma dhamma boqol badan marka wax barbardhig galay karaba maaha ciidanka masaaridu marka la yidhaahdo ciidan ahaan wuxuu ka badan yahay 1 milyan ciidanka Ethiopiana oo dhan 100 kun haddaan u imaanno mid kale ka soo qaad dowladaha masaarada haysato waa 3,700 Ethiopiana waxa haysato waa 300,000 dowladood taa waa 3,000 iyo 100 marka dhinac walba haddaadka eegtid barbardhig masar baa ka qoray uma dhaxayso ma waa la soo fadhiyay ka soo babadhi kareba mid kaleeto ciidanka masaaridu waa ciidan tababarka ugu heer sareeyo waxa la yiraahdaa saddexdii sano marba la sameeyaa tasniifkan mar Israa'il baa hor marta marna Iran marna Turkiga marna Yaka saddexdii tobanka mar soo galaan iyo ku ciyaaraan ka waa ciidan tababarku u socdaa wuxuu badan yahay walidalika إسرائيل waxay rabtaa inay dhooqo galiso ciidanka masaarida. Why? Laana kuma karsoona siisi uu masar xukun doono yali. Qofka maan doonaysan garaneen. Ee garaneen. Marka ciidanka masaaridu waa inay dhooqo galaan amba Israa'il la galaan. Amba ay Suudaan ay tagaan oo Ethiopia la galaan. Kadibna iyaduna ay xarbul wakaalo sameeyaan Ethiopia lacag badan siiyo badan siiso. Oo meelaha lagu dhaadhacsiyo. walla lenu istinzaaf lagu sameeyay dadka masaarida ciidanka masaarida waxa jira raq la dhaado aljeysh alamiq raq hoosta fadhiga ciidanka masaarida xukuma ma ogola inay dagaal galaan imika inta uu siisi joogo in la ilaaliyo awoodas baa go'an inta uu siisi dhaafayo laana awoodan haday burburto
ciidan carabeed oo bariga dhex ku hadhay ma jiro. ciidanka ciraaq oo buray, ciidanka suuriya oo buray, ciidanka sacuudigana waxa lagu buriyay yaman. yaman. marka ciidan carabeed oo macna leh oo hanay waxa jira ciidanka masaarida. marka sida sacuudiga dheeqada masar yaman loo geliyay bay israa'iil doonaysaa inay dheeqadaas oo kale ciidanka masar geliso si ay u burburaan. u burburaan. oo geli ku geliso ethiopia. ethiopia ku geliso suudaan intay dhex maraan. intay dhex maraan. banaanka suudaan ku socdaa. la garaaco ethiopiana ay lacag ku siisay intay dheeqadaas ku baaba'ayaan. ku baaba'ayaan. aba dhekan dambo. laakiin ciidanka xamiiqa ahayd istaraatiijiyadda u haya ee masar joogo kaartadaas way fahamsan yihiin. waxaa jira masar run ahaan waxaa jira. anigu waa la yaabaa masaarida laakiin. run ahaan marka daraasaadkii cilmiga oo aqrin jiray waxaa jira saddex meelood masaaradu ka dhisan tahay taariikhiyan waa mukhaabaraadka gaar ahaan mukhaabaraadka khaarijiga waxaa gacanta ku hayn jiray rag dhisan waxaana la tirin jiray rag dhisan waxaa jira waxaana badi geli jiray waxaa lagu galaa shahaado iyo qafaao dhisan markaa dhacdo waa dhinaca aqoonta aqoonta iyo ogaanta ogaalka iyo wacyiga wasaaradda arrimaha dibadda masaaraduna aad bay u dhisan tahay oo waa wasaarad lagu galo cilmi iyo aqoon oo la ilaaliyo iyo khibrad iyadagoo intaa ku darsaday qolo saddexaadina waxay ahaan jireen oo masaarada weligoodii alloodba dheela jira waxay ahayn waa ciidamada laakiin waxaa burburiyey mubaarak waxaana nafta kasii saaray siisi waxaa la tirtiray waxaa loo yaqaano asafu alawal asafu thani asafu salis kulligooga waxaa la geliyey maaragtay istiqaalo dhiibay iyo waxa la geliyay maxaa dhahdaa maxaa dhahdaa shaqadii laga eriyey waxa maaragtay la dilay amrijiray mukhaabaraadka masaaniga ku jiro waa la dilay amr saleemaan marka dad badan oo saas yaa jira marka arintaasi waxa weeyaan ethiopia iyo masar muqaarano ma leh laakiin waxay muqaarano ku yeelanayaan waxa marka soomaaliya haddii laisku dhex diraro ya fursada masaaradu ay haysato waa ka badan fursada ay haysato ethiopia waa ka badan fursada masaaradu haysato istraatiijiyan macnaha juqraafikaal ahaan walidaalika waxay ku dadaaleen masaaridu inay jabuuti ka helaan saldhig laakiin way suurtagalaaday imika ayaanta ay jabuuti saldhig ka helaan waxay ka dhigan tahay way u dhawaanaysaa inay waddanka soo gali karaan maxaa diidan inay jabuuti saldhig ka helaan awoodaha weyn caalamiga jabuuti maleh maka jabuuti waxaa iska haystaa reer galbeed reer galbeedka oo gol qofka imanaya qofkan imanayn ismaaciil mar wuxuu khilaafay markii quraatu shiinaha keenay mushkiladda soomaaliya waxaa jira shan arrimood oo u baahan in la xal loo helo ku waxa weeyaan aragti ma jirto soomaaliya vision ma jiro muwaxad ah ummad marka la badbaadinayo waa inay vision yeelato aragtidaasna ay midaysanta turkiya kusoo qaadanaya turkiga aad bay isku khilaafsan yihiin erdogan iyo siyaasiyiinta kale laakiin masalada turkinimada ma khilaafsano waxaa jira dowladaha turkida oo ka baxsan turkiya oo ilaa toban ah waxaa loo sameynaya jaamacadda carabta oo kale imika way isku waafaqsan yihiin cilmaanigooga islaamigooga qowmigooga shaydaankooga wanaagooga mutafaqay ku yihiin qadiyada turkinimada annaka waxaa naga maqan visionkii soomaalinimada alabaran lumber two waxaa inaga maqan si maalintaa ka hadlay ninka maanka dowladda statmen rajul dowla malin rajul dowla kor intuu u kaco ayuu ka fikiraa wax weyn saddex waxaa inaga maqan iraada ma jirto rabitaa siyaasadeed unaga maqan afar waxaa kaloo inaga maqan inaan fahmin waaqaca realitygu siduu yahay ma fahasanin arrin kaloo muhiima jirta arrintaa kale muhiimka wax weeyaan diyaar uma nihin inaan shicibkeena u diyaarino mustaqbalka sugaya oon u sheegno mustaqbal adag madow halis ah u baahan in dhexda la xidho oo la dhaqaaqo ethiopia waxaan ka dhihinaa waxa yaroo lucbada masaarida waa lucbad ciyaarta siyaasada waxaan ka dhihinaa lucbaan ka dhihinay game ha game baan ka dhihinay jawharu lqiyaada eeg ninka la dhahdo kissinger wuxuu yihi qiyaadadu ruux bay leedahay ruuxda qiyaadadu waa maxay waa laba waa rajulu dowla saaxibu ruya waa in la helo nin dowladeed visionna leh haddii la waayo nin dowladeed visionna uuna jirin hogaan ma jiro marka ani waxay ila tahay
Soomaaliya waxa jira hadal badan iyo shaqo yar ama waxa jira shaqo badan oo la haydan kartay waxa soo dhaafay horta dawladdan imika jirta dawladda Axmed Haaji Xasan Sheekh waxa weyn waxay leedahay afar arrimood oo positif ah bas saddex positif ah iyo afar negatif ah haga calaaqaadka صدح الموضوع نهاتف إلى هذا مكان لنا محل وجد صدح وفوه محل هذا نهاتف عنه محل وجد عنه محل وجد هرت الصومالية وحيدة قرانطة بلا فعل وحبالة في حيث دمجرته ولا دراسة ولا ريبورد استاري ولا سمي ما جرت فإلى الله هيان أو رمان استراتيجي أو قرن أو قصوا بحي معاهد علمي ما جرته والدولة مركا اسكمرانا لوهن فراغ باجرة فراغ استراتيجي ويان كرتي أنت الله بعد صومالي واحد تكلمت يدو أصحاب الهين مركا لقى ريبا تركيا أصحاب بيتو دوني ساسي ولا رسالة دارد بيحينو مفرستو وقتو عداو وحو بوقشا قوتك سعودية طبان جهر وحو عاوة كالاسو شاكا سبريتو ولا وحكالو مبوغو النقطة لأن الدولة السعودية ماهي الدولة ملف إضلاع دولة السعودية استراتيجيات ملع دولة السعودية واحا حكومة إنا ير أو ربا إنو بوغو النقطة استراتيجية دي سوحوية يجب أن يكون ملكا سيدي مساردو سلطان صنع جبان مبارك نوخ فرد سو كرسي دوني مشغول كيف يكون جيتها دولة مسارد سعودي مركا أتي سيدي كسو نقل سيدي كسو نقل سيدي حاشكي كان هذا بس بسوق ما حاشكي هو قينا بعد كل خلافة ما حصل هذا حاشكي بسوق في وجرتا صندت بسالة يكون طلعها رأيك هذا مركا تحسين نوع مدى الله بعضين مدى صدحات دولة صومالية كفارقة هاي وحوية وحلوية قناة رؤية البعيدة انت الله فريستي صاحبنا مليين في عام ملفات وأذكرنا ما حيصنعه وعلى الأقل فيشن ما سميصنعه فيشن فوق ونكوبة دينا وتكينا انت عصبه وإيضا كبرا بيدور دينا نبقى قصاب لكن أفر ملفه وأفر أفر بوسي تفيلة أفر بوسي تفيلة لبا الله نحاكا ويتك على بيسان صومال وضيها كوجو عليها ويتذالي ساجهات بيكو جرتها صومال وضيها كوجو عليها ويتذالي كأفقا marka qaar ku wax dhaca oo saacadahum saban fasaaro bilibil hey ayna wakalada ali geeyna wala tagen hey marka taas waa wax wax fiicano waxa soo celisay xibadnimadii oo iska celinna iska dhacayna walu fiican qariga loo fiican baa raahi arinta kale oo aad ku wanaagsan waxa yaan inay orodo ee keri oo tartay turkiga waxaan ku weelay jirna ma galaha gaano ka fadhiyo dadka kala qayn jirnaa tiibay way ordo waxa Tokyo ilaa ma taqaanaha ma qaado ana bitbaari ma baadi waxa hadal ma sheego fiican tahay salbiyadna weelada la kuu fiican tahay adduunka ma jirto wax wada fiican waxa uu dhan ma jiro sax waxa la eega ficilada badal mustaqbalka badal marka qodobkaas way ku saxsan waxa ku saxsan tahay badal sax go qodob saddexaad ma jiro dagaal caalami ka dhiga baalki hayda dhayso mareekan oo maqal roos qaraar ka soo saaray inta tuubi waxay doonayso waa khald bika saax yurub mid uu yiraahdo yurub waa khald samada arabta waa khald mid uu afrika waa khald igad waa khald okay dowladaha bariga afrika waa khald israa'i dowliyana way ku fiicnaayeen wayna galiyeen Itoobiya dooqay dhex dhigeen kartay Itoobiya bila qaanun dowliga dagaalamaysaa waxay doonayaan inay ku hadasho laakiin xeer dowli ma jirto xeer dowli walaal kan kasta islaahid fowda dunka ma inta ka jirta ka fiicnaa saataas waa kuma qadisiido qabso kuma qadisiido arinta afraade kuulisteen dowladani waxa wayan inay abuureen rayil caam Soomaali muuxad Soomaali oodan meesha doonaya joogaan in yar marka laga reebo rayil caamka uu mideeyo hal rayil caam baa la sameeyo oo Itoobiya gudaha Soomaali joogta waxa ku leecar yaa xagga oo ka dhacay shirki inaad tagtay ma ogaan waan maqnaa qoladi maxaa loo leeyahay oo yar laftay kii qatar oo yar laftay xagga ku shareen yes oo amarta wax lama qadadkii dhukun deganaa Minnesota oo yar laftay oo dhan ku jiray gobolka Gaymid waa hanu waxa oo kuma ku qof ha shirka yimiday waxyaalada ay sheegay wax ka mid ahaa Soomaali oo dhan dhulka degan tahay looma dhawaan karo marka waxaad moodaa inay soo celiyeen
وعي unity بل مركز قاركود مدعوينها الصومالية وحد مودانو كبو حبا خط كل اسكو اغاية اهايد اتوبيا دبركة الصومالية دي اتوبيا تكن وحر اتوبيا حولي بغيسو بربا وخو مقانا مانا بربا طوليسا مينا دايا مودي سابولي وكان ضعيفونه معنى حسوها اللي سي وحويا عقدة تاريخية جرتها عقدة تاريخية صانوا لين كرينا. yes. ما كان دجال كني عادي واسكب لامي كره هذا دونش. إن عادة العقرب عدنا لها. عدنا لها. ما كان أفر تقام حواه استعينه توه كوفي عيه يعني. ما كان ساس بروح كانوا مرتين. سأول ولا فرق شيء دورد وقاس شيخو. أسيو عاد واحد ربعين هنا منطقنا هذا لوجيكالنا هذا موضوعنا هذا عقلاننا هنو ده يعني. أوكي. أنت أود أقوين. الدنيا نيسا منطقة صوارد وإذا كنت هاي وعشينا هوا وحو كجرتا منطقة إلا بقر موضوع كجرتا استراتيجية تشينا لنبر وان وحي كجرتا دريقي حريركا كسو بلام بكين يمني إلا يا سنغال ميلا استراتيجية يوكو حكنا يوب مشروع وحاكم إذا جبوتي أدسابا قرطوم مقدشو dad badan waxa jira mashruuc asan la socon adoon waqti badan gelinayn wax yar ka dhigirta mashruucan xariirtu waa dhuxu ku xiriir dhaq bariyor xariirtu waxa imi jirta sheena lugba laga soo bixin jiray hadduu ku dhabax xariirta lugba laga soo bixin jiray tariiqii xariirta dib loo dhisay amiga waxa la dhisayaa waxa barban ka hadalay waxa kaali doona si fiican loo qorotay waxa galeena waxa jira xalada dagaalka awoodaha bada iyo dagaalka awoodaha bariga awoodaha bada mareekan baa la baranka awoodaha bariga ana ruush baa la baroqaa jeena soo galay imika marka jeena wuxuu rabaa in noqdo awood bari uu noqdo awood badeed yaana bada ma dhawaan karo ma dhawaan hal markab oo maraakiibta hal dooni oo dooniyaha mareekanka ku leeyahay ma sameyn karo dooniyaha mareekanka ma gaaritay ilaa leeyahay marka taasi waa mid kubad weyn marka dariiqaas uu soo marayo wuxuu noqonayaa dariiq dhaqaalaha jeenaha toban jeer sare u qaado meelaha lagu tala galay inuu marana waxa kamida muqdisho waxa kamida barbara waxa kamida zeela waxa kamida jibuuti waxa kamida maarata tijoora waxa kamida khartoum waxa kamida adzaba waxa oo dhan ka dhan maraya marista oo meelaha marayo inuu jeenuhu meeshana waxa u tahay soomaaliya istaraatiiji u tahay kartay wala barbaan arin labaad oo jeenuhu soomaaliya ka arkaya waa meelaha uu kula dagaalami doono reer galbeedka oregalbeedka dooqada Djibouti way fadhiyaan magana way fadhiyaan laakiin Mareykanka wuxuu rabaa inuu ku soo galo siyaasadda dhismaha Mareykanka waxa la dhaa construction shiraha waxa la dhaa siyaasadda dhismaha oo ah siyaasadda dollar soo dollar buu bixiyaa dawladda ay xukumaan dollar oo jecelihiin jeeb uu buuxin oo nadiigi marka taas way isagu ana siyaasiyiinta ina jacal dollar hadalka jeeliga oo geeda afriko oo geeda marka waxa walba mareekanka ku akhriyaan as long as uu arkayo dollar jeebka lagu rugaayo ma dhageysanay ninka mareekanka dawladda mareekanka dawladda europeanka marka dhaqaale bixinayso dhaqaaligu saddex shay ku xidhay wuxuu ku xidhay number 1 in la bixiyo dhaqaale laakiin ay dawladahani dawladahadii aan deganahay dadka bixiya maxaa deenka ama cashuurta bixiya cashuur bixiyaashu ayuu quliin cashuurta ma aha maxay maxaa loo banaan baxaya qasaa waxaan cashuurta dadka lagu leenaa qofka mareekanka qof soo jeedo wayan qof yar laakiin shii cashuur bixiyaal ma xishino maxay qaraan kama hadli karaan dawlad ma aha qaabka ay dadku aan dawladahan reer galbeedka lacagta u bixiyaan in bangi email la marsiiyo iyo ma jirto wax ama imaara la soo marsiiyo ama qadada la soo marsiiyo ama bixiyaane waxay isu cash quota walaba arinta labaad ee banaa saabeen sidaas miyey jiraan siyaasiyiinteena asaas jiraan you did cash borso waxa ku dibi ah quick cash ah you did hada ku tokaa go ku dibaa nimba xalay nimba xal ii waramay waa qabqoos qoos ergali yes wuxuu yiri mareeka shan mareeka aan jibuuti waxa ay dhadeen ma shaa didaafada la daday ma tiraa inuu zabaalada trashka zabaaladan dadka suuqa lagu maara la daadiyo dadka cuntay cunaan iyo marka raashkayo waxa loo bedelay imika koronto Djibouti dhowaad dib tibaraas tafbiqada ma kasbay dhaaf dadka xuri waxaan ka waxaan bedelay la taaqa energy
شركتي وهو غلط وزيركي لغلا حل ارنتاس ما كله فرستي نيكي شركتها حكومه امريكا وحكومي ما كلها لعب انا شخصيا شخصيا سو جاريس حولي نيكي امريكا مش كده رادا مزال واحد وزير وزير بلا ويا ابي مثل بعض دوري لو تم بقى مسوي بسنه انا كو زبارده قران نقطه اذا بده سو قران ما كان سو قران شقتي هكاك فايسو ردي شقتي وسو نقطه ايش هذين وروح عندي ودولده ما هو الشركه لكن نيك روش واحد شنو وحا ما ايغان هو سين له حيسه على طول بده بالله شركه شنو كان وحدي دايحي مورال اهان انه واحد سوبيه مايكن كا اي اي اعلانكي حريتي حريتي ولا قد ما تقع وحي هذا هو انفستيجيشن ما انت لو سوبيه نيويورك تايمز واشنطن بوست بقى لو سو قراي انه واحد اوغلاداي او واحد هلاباي سمعتي سمعتي سو بس هذا صدق هذا شنو ومارتي فرصتك فين باش وكار حويان دولها وين رجال بيتكو يا دتك سوماردو ويكل جوغان حيوكل جوغان حيوكل جوغان دقارهان دولار كو بخيو ودو سوقدها محوجيتان انكما كانو وحو كلي ور انيغا واخ كور اني قاداي كور سوسوديبا جينا متا ولذلك مر مدعينا جبت كلو بجيدي وحولي شينو غوطن في عن يا وقت استون ودي سنه ونا لغرب جوغا لا قلبك ساس لكن ما معنا واساسك كقتي اوكي مركا دوله ماشي فرصه دا اوكي مين واجه راح كمده روش كا كمده روش كو خو كفكريا اسقو واخ لي دحدو ان دغالك سو سودا اي روش كو نقول يو قوده صدحات ابا فرات سو غلي دونو ميلها او علاقه لها تاريخيا با كمده ودوك حكم جري سامعني بربرا مركا اسقو حق لبد دولود واساس مي وركيان dowladaha dadka inta badan aan laga hadlin waxa ka mid ah Israa'il Soomaalidu Israa'il kama hadlayaan ma ogana laakiin aad bay u jirtaa aad bay u jirtaa mandiqadeena si qira aad bay u jirtaa waxayna ka fikireysa in ay dadka qaar ka dhicis waan ku itiraafayna dowladu waxa jira Soomaalida kamid oo itiraaf doonaya dadka qaarna waxay ka yimidaysa wax la dhaxdo wax weyn anaga fududeynaa arimaha iga baqan oo dhan wixii su'aal uu gashay jaad imika وتقال جاد شصوا على غل اسرائيل قال جابوا قصه مركزي واخ ويان دراسات كان ما هينو تاسنوا شقينه سبك دوله كلا شقينه ذاك واخ كمده ايران وعن طريق الحسين شقينه